بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وحفله يا مانتا فرحت هدي عن فرحت إذا أنا دي شيغو وأمد على سوكو بكرين وأيو أنا قبل كورة قلنا الحاسمو إن دوا عيارتي وعيارتي كم دوا عيارتي كا إن سوماليلان هذانا آد يا آد بلايجة بتشيني قف كسوي لا سو هذلا ما قف كسان وضع روح لا حاسمو دوا يدك بدين إنسان هذانا بقدين كوجي تنا بدين ميس نينك بقى أيا جوليستا نينك أدو يسيرادو إن مرة بعد أقول شلة ما جوليستو وحنو جوليستن وحويان لليارا تبابران tababare waraagsan oo ku dhintay iyo ciyaartay u heelan gobolkooda iyo dalkooda intaba inay guusha keenaan imankana qarkaan u saaranay inaan guushi keeno waxaan isku beeganahay waxa waa wara garanaysaan oo anigu magacaabo maayo ilaa iyo aan koobka ka qaadno markaasaan magaca carab dhibaya cid aan isku beeganahay waayo markaan guusha qaadano ayunbay noqonaysaa carab dhabkoodi dhalinyarada maanta halkan wada jooga halkaas oo wada fadhiya waxaan idin leeyahay hambalyo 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 sidaasaynu mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraadba guusha ku keenaynaa hawo biqina dhalinyarada xulka xaysimana waxaan leeyahay dee guushu cidunbay raacdaa guushii annagayna raacday waxaan idin rajaynayaa khayr iyo ambabax wanaagsan iyo macasalaameyn wanaagsan iyo madaxda xaysimo inta waan u hambalyeynayaa dhammaan waxaan halkan uga hambalyeynayaa dhammaan tv-yada ama ka tv-ga qaranka ee warbaahinta ama warbaahinta madaxa bannaan waxaan leeyahay sida fiican ay uga howlgaleen ciyaartooyga ama ciyaarihii gobollada ka socday waxaan idin leeyahay iyagana waxaan leeyahay hambalyo iyo mahadnaq baan halkan uga dirayaa ciidamada qaranka booliska jamhuuriyadda soomaalilan ilaa maalintii ilaa maanta heegan u ahaa iyagana waxaan leeyahay hambalyo hambalyo sida wanaagsan aan dhibaato uga dhicin ee aad u dul taagnaydeen har iyo habeen heeganka ugu ahaydeen khaasatan waxaan halkan hambalyo uga darayaa taliyaha booliska dabagale aan leeyahay sida wanaagsan ee aad u waday hawsha waa kaaga hambalyeynaynaa haddaanu nahay gobolka gabiley waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaan bulshada soomaalilan meel kastay ku dhaqan tahay ee taageerayay ciyaarahan waxaan leeyahay iyagana waa aad iyo aad baa u mahadsantihiin ciyaartii weli ciyaari way socdaan may dhammaanin wuxun baa la sugayaa waxa weeyaan iminka faani mayno oo waxa weeyaan weli faanoola fari kama qodna haddii aanu faanka halkaasii dhaafina wax kasta way dhici karaan laakiin waxaan leeyahay guul baanu rajaynaynaa inaanu koobka waddada dheer la raacno